وبرا فرصم يقانه وكسعد دولد إمارات كأي سوغاري مقالة بربرا وحان وفتغاسي هقاميني وسيرك دولستي هاوذي سومالي لان وسيرك حيغانك وسارة هاولها قود وحان كسعد ويهي مقالة بربرا قدومي حق بلك ساحل وحان وفتغاسي خبرا فرصم يقانه ده إيغيين قوبيه لغفلين لها وحيابيه دولد إمارات كأي كوبان لقادن ني سومالي لان لقابان ايان waxyaabaha si ay ku mid ahaayeen jidka isku xiray magaalada Berber iyo Ethiopia ee Berber Corridor madarka cusub ee dawladda Imaaraadku ku bedelanayso madarka magaalada Berber iyo wiliiba saldhiga military ee dawladda Imaaraadku ka dhisanayso magaalada Berber khubarada farsamayaqaanada ahi ayaa goobahaasi indhayn iyo sahamin ku sameeyay in ay ku habooyihiin waxyaabaha loogu talagalay in laga fuliyo gudoomiyaha gobolka Saaxiib Jaamac Yuusuf Ahmed oo warbaahinta ugu horeen la hadlay wuxuu goobtaasi ka sheegay iyo 600 oo guri oo magaalada Berber dadka dayrta loo dhisi doono oo Imaaraadka qaybta bisha cas u dhisi doonto waxa kale oo in loo bilaabaya biyo xirkii biyo goore oo mashruuc weyn oo laga dhalin doono korontada Berber laga dhalin doono oo jineeradii maanta nala socdeen horena u soo sahamiyeen maanta la dhameystirkeegi ay wadaan waana la bilaabi doono haddii taa mashruuca biyo xirka ee biyo goore 1600 oo guri oo dadka dayrsay Berber loo dhisayo wadadii corridor-ka ee Berber iyo Hargeysa isku xiraysay in halkan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mashruucida had iyo habeen ugu shaqeynaya dalkiisa siduu dadka wax ugu qaban lahaa waxa kale oo ugu mahadcelinaynaa safiirka Carabta oo fadhiya Baashe wasiirku xigeenka wasaaradda hawlaha guud la waxa uu sheegay in khubaradan iyo wasaaradooda khubaro ka socotaaba ay wada qiimeyn doonaan goobahani iga iyo wasiirka duulista hawada iyo waftiga kale nala socday oo ka koobnaa khubaro am farsamo oo technical team ka socday dawladda Imaaraadka Carabta iyo khubaro kale oo ka socotay labada dhan ee wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda duulista hawadu waxaan waftigan aanu ku nimid Berber u jeedadiisu ahayd laba arimood arinta koobaad oo ah in feasibility study ama daraasad aynu ku sameyno mashruucyada Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay wada galeen ee la xiriiray military base-ka oo ay koob ka tahay Berber corridor iyo madarkii sidu wasiirku sheegay cargo iyo passenger kaba aha ee laynoogu bedelay madarkii hore ee ay la wareegeen dawladda Imaaraadka Carabtu labada arimood ayaan u soconay mar wasiirku xigeenka wasaaradda hawlaha guud la weydiiyey su'aasha ah mashruuca Berber corridor oo in badan Soomaaliland iyo Ethiopia ay wada wadeen halka uu ku dambeeyay iyo Soomaaliland inay ka qoysatay mashruucaasi ay la waday dawladda Ethiopia wuxuu kaga jawaabay bismillaah kanaan horta imka u fadhinaa ee aynu ka hadlaynaa Berber corridor waxa uu ka mid yahay heshiiska military base-ka ama madarka saliga military-ga ah ee Somaliland ay la gashay dawladda Imaaraadka ayuu qayb ka yahay kaanu ka hadlaynaa waa ka aynu maanta aanu idin kala hadlaynaa ka wey wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Farxaan Aadan Haybi isaguna waxa uu sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyay oo 200 iyo dhowr iyo 40 kilometer laga bilaabo Berber ilaa Wajale iyo in la dhiso madar cusub oo casri ah loo dhiso Berber oo ah kii ay dadka madaniga loo isticmaaliyay diyaaradaha shicibka ah ee wadadii maanta markana soo mareen waanu eegnay injineerada way eegeen isii socodkana waa leegaya qiimeyntaydi baa la sameynayaa wasaaradda hawlaha guud waxa saarana wasiirka ka hadli doonaa wasiirka xigeenka mubarak nirik telefishanka caalamiga Star TV.